Ciidamada ruuxaanta soo waxaan ruuxaanta hayeen soo gelin ruuxaanta bis ruuxaanta baan idiin salaamay soo dhawaada soo dhawaada dhammaantii وهجامي روحي جها الروحاني إذا يقول الروحان تباتين الروحان توا إذا مضى روحي جنا وهو جميع روحان من هو مجلس غير ناس الروحان تموي ننكره خادو بحواي وينين هذكر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما انت سكفتك وردعي سهيسك أهاتو ان جيدوين كان وصو قلي وحاوي الله يفكو أدب السقب بدني هاي انان ورسامها الله يو ما قل ما تشيرو ما حي horta malay maqlayaa haa soo qoro haddii lay maqlayo haddii lay maqlayo haa soo qoro weyna kulahaa war mar lay maqla miya marka maxay hadal noo leeyihiin وانا والا يعني وانا والا يعني اوكي احمد ود ما زلت هاي ان مدن يالي مروين روحان باتين وواد كسو دبا دعاي سارو دم بالا دي روحان مر ما سو دغتو كل بقيبا سو دعدا كور اسغا سو شير غراي سي روحان تا كلاي او غادو war dhegaana lahayno sidii 2019 wixii ka dambeeyay dhegu ay yaraadeen dhoolo odaan buu kahay meeshan de si Alla saan u galan garan lah dhega meli okay mudan ayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo yani marka kaftanka laga tago inaan idin xasuusiyo dad waxaynu nahay soomaali ah oo muslimiina muddo intaas oo boqol oo sano ana dulmi iyo dhibaato lagu hayeyno dulmi iyo dhibaato ayaa intaa inaga soo reebtay laynoo geysanayay oo laynaga gardaran yahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaada marka dulmigii iyo dhibaatadii weligeen horay uma aynan arag haddana ma aynan arag innaga oo rabitaan innaga aynu leenahay ruux innaga aynu ku dooranno maskaxdeenna wax ka yimaada ma aynan arag 1992 kun 1992 iyo cabdullaahi maxamed sacdi dadku rabitaankiisa ku doortay markii rabitaankeena laakiin waa la burburiyey waa la leena la dagaalamay dagaal baa la leena la galay dagaalkiina wuu dheeraaday dagaalkii dheeraa boqolaal iyo kumanaan iyo si sharaf iyo cizi iyo nolol iyo wanaag iyo horumar loo helo naftooda u waayey tare intaa ka badanna way u dhaawacmeen oo way u dhibaatoodeen tare intaa ka badanna way u bahdilmeen tare intaa ka badanna way u qaxeen tare intaa ka badanna way u xidhnaayeen tare intaa ka badanna way u dulminaayeen in dadkan iyo ummadani ay sharaf iyo ciz iyo karaamo ay yeelato oy cod yeelato oy rabitaan yeelato oy caqli yeelato oy maskax yeelato oy ismaqasho oy isu taliso oy isdhegaysato intaasoo dhibaato abayna u soo marra haddaba qofka muslimka ah markuu isagu daacad yahay daacad markuu yahay ijtihaadka uu sameeyo mararka qaar hadduu khalad galo ilaahay baa badbaadiya
نبي عليه الصلاة والسلام محل ويري وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله. تشو صحابة الله تشو وحويدي مركي ترضى كوصو بحضنا قو أنقاضو إلهي ناس كحق مركا مركا قفك إسلام كو هدو ترضي س وقوستو إسوي داع عدكته إلهي وحوا فتيا مش ونكسن هدي حتى مركا أسوي وصميشو أولو أين مركا سحنين إلهي بعد ما قبتو بدبادية قد يدني النوع عاصل هيد نباتات عين أسوى مرني قل مدو ومجدي أبا انتين لغو توري بيه لغاية تغي إنا كل عراضة مرة بها كانوا مرة فاي لكن تصالا كوتا ملايين باكرته لمطي ملايين معاو عي ملايين أغون أي ملايين داعد أو إلا حد مسكح لغا إيكو قنتين تهي إنا يقوبن نمو حران ومددون عيسي يشرف كل نوراتو ياكرته سمر كودا يا دلقات كودا برك وحلو ما وايه هي يعني تاسع حقيقة سمر كودا يا دلقات كودا وحلو ما وايه يتوب يمرك يسبدل وكدعي وحي ميش كتشري اي دول ميغاها وي بربريين وي حاقين وحوها قبل كان ميش كلي اي تي حاقين وسوقاتين اي ساو مريين بوها هاي تسيي شي امركا وحي اسكو ضيان اني نوام مقعابان قف اي انوغم مامولان روح أنا أقول ما أمله هاي أنا مصطفى النقطة بالقصة يربى لدين شيء جاي لقيست قصة يرتى لدين شيء جاي مصطفى إن أقول منا دوران ماش قال دي كانت أنا وحى قلت له جلان يجو قرشها أي نقل ليهين يقاب كي ربى إن هم مولان إنه سهله أو إن هم مولان أي دون أي أساس بدونية لكن مو صنق ننسي وحمرك الله أورن كرا الدوف كأنه عين الدوف نيجي يسبدل كيتوبيا ماشي إنه كلا تشان قادر هاي لنا عين أفوف لنا عنا يبي هاي نجيب البادي قف تتك فهم هي إسلف فهم هي وإذا فهم هي أيو إلى هاي كده يعني أنا ساعد أكمر أمانة يوم أنا سعبنا يوم أنا رحنا لكن يعني هو واضح وعدوى قصير بعدين شغل يمر فرعون فرعون هو هنكي إلهي الشيك تيبوها سبحانه وتعالى أنا ربكم الأعلى نك يدبوها إلهي بانا هيدي نكسر ري نك يدبوها فرعون نك نعاسها وحول هاجر سحراء سحراء دي سيو مال مال ما كما دا سوي يا راي وحول يلي حكم كان أن إله النبضة كشكت أن بل وحد في رسال ماش قد بين دونه اللي بلا ادم بو هاينون جواب يدورون دمان دورا حتى مسكاي زي كوجبتي انه سيله هي نسوس قرنيا اصبح بلاد كودي يقشم كودي بس دح دغين وحبي فيريين وحي يلا داي ويل خير بنو اسرائيل كدلن دونا اي حكم كا افك بي دونا سبب انه قدر باب ان دونا دولتي دي سي هي شبضه دي سي يا مملكي سي وحو امري خير بنو اسرائيل قيس والب او يهي ان لا سوتر كوب ولا نسوقر ديوان لسوغري ديوان بل سوق لي ربر اسرائيل يا مال لو سوق راي ويل كاستو قان غاري قبر كاستو قان غان ديوان بل لو سوق راي وخا لغا ديار غروبي ويل كا دلان دونا اي امان دونا با لغا ديار غروبي اد كو فيرسد باشا هاد قبر كاستا او علوشيدا البغلو ميل غارا ديوان كده لو قور جيري مالينتا سغال بلد كو ادنت هينا ميل بل لو قورن جيري صدح بين نكون جيرتي اني دحيسو او لوغيا oo la lag la arko cadeynta lahayo inay dhasho oo la kortaagan yahay inay dhasho oo ilmihi keento saddex raamidun bay ahay nabiyullaahi muusa calayhi salaam wuxuu ku soo hagaagay xilligaas xilliga ayada abuu ku soo hagaagay khatar bartankeed bay hooyadii caloosheeda u galay iyo ku dhashay حل قاس وحل إلهي سبحانه وتعالى هرب إسرائيل مركو أمنا الشيغني وكيلي وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم إن في ذلك لبلاء العظيم حل قاس خطرت أبو النبي الله موسى يغلش خطرت الله بعض أكله وحوي هو يدبل له وحيوذي وحي إلهامئة يلا وحيوذي
waxaa la waxyooday intay qaado sanduuq, intay samayso ay ku riddo sanduuqaas oo ay badda ku riddo, ilmahaas inuu badda dul sabeeyo oo baddu ay ku tufto meesha saaxilka ah ama xeebta ah, dabeedna ciidamada Fircoon ay helaan, dabeedna markaa la garan waayo wax dhalay oo uu sidaa ilmaheeda ku badbaadaa Ilaahay ku ilhaamiyey. إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقضي فيه في التابوت فاقضي فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. إلهي بقى وحو الشيغي إن وقبان دونه صندوق علمه كتره عدو غيغة وأنا إلهي سبحانه وتعالى باله عدو غيغة يا عدو غيغة عدو غيغة المها لفتيسة يا قبان دونه خطرتي للباد وحي أحيد هو يدي المها دي انتهي قادو oy sanduuq ku riddo inay badda ku tuurto. Waaya maanta aabbaha iyo hooyada yeeli ee aqbalahaya ilmahooda intay sanduuq ku riddo inay bad ku tuuraan, inay bad ku dhex tuuraan, yaa aqbalaya? Now gaal iyo islaam maanta cid aqbalaysa ma jirto. Way qaaday baddii ku riday. Khatar labaad buu ahaa. Khatarta saddexaad wuxuu ahaa waxaa gacanta ku dhigay cadowgiisii, caduwullii wacaduwullah, cadowgiisii baa soo helay. خطرت أفراد قريب في عوبة لقي تلا لا أرضي بها اللي يري فويل بسوا هلا مركي الساور كبين توي بودي بيو واكان شيغي يدلي واكان كيل شيغي سلانتي سيبا ترى دور بلو كاي الما هي والما يرو غروح بضاني إنا ويل كرد غنو إنا أنفع على غيا عرر ما يسنى إنا دا ولا داي. نبي الله موسى عليه السلام وحو برباريي oo koriyey Fircoon maalintuus uu afartan jir gaaray iyo xoogaystayna ee waxyiga Ilaahay ku soo degayna waxay noqdeen labadii qof ee xaqiiqda Badrka kale hoggaaminayay. Macnaheedu marka ma aha kartida iyo waafajinta, geesinimada iyo dadnimada iyo xaq aqoonsiga iyo xaq soornimada iyo geesinimadeedu kuma xidhno cid in intii lagu batrool lagugu shubto oo shidaal lagugu shubto ama lagu koriya ama wax lagu sameeyey inaad noqoto wixii. Marka Mustafa hadday Oromo oo hadda Ethiopia aan ku magacaabi karno hadda iyadoo keentay ma noqonin Fircoon ba Nabi Ilaahay Muuse Fircoon ba koriyey. Wixii dhex marayna waa la ogaa, wixii soo dhex marayna waa la ogaa. Nabi Ilaahay Fircoon Nabi Ilaahay Muuse Fircoon ba koriyey. Fircoon iyo Nabi Ilaahay Muuse wixii dhex marayna dee waa qisa cadiima aad u weyn. Fircoonna meesha martabadu joogay waa la garanayaa, Nabi Ilaahay Muusena ilul casmi buu ka mid yahay, nabi musharafa, Ilaahay nebiga uu la hadlay way si laifa. Wakallama Allahu Muuse takliiman, sifahaas oo gaara buu leeyahay, sharafta iyo qiimiga intaa la-eg nebigii lahaa, nebigii sharafta iyo qiimiga lahaa, cadowgii Ilaahay ee ugu darnaa acdaada Ilaahay berberiye iyo kuri. Taasi marka kama dhigna, haddii marka anu waxaan aaminsanahay innagoo il duufnay oo xataa qadiyadeennii meel mugdi ah ku tuurnay oo xataa aan meel aan u soconay meel aan ka soconay aan kala garanaynin oo ahamatul hamag ah, ayaa ninkii la inagu qabsan lahaa ee Oromadu ay keentay Ilaahay wuxuu ka dhigay nin Soomaaliya. Waa badbaado kale oo dhinac kale ah, waa badbaado qadiyadeennii dhinac kale ka badbaadayso, waqt badbaado umadda inay ka badbaadayso. Haddaba marka maanta dadkeennu inta badan hadduu mid yahay, hadduu isku dareen yahay, haddaan cadaawada dhex oolin, haddaan dagaal dhex oolin, weerarka maxaa keenay? Dadka weerarayay xaggee xanuunaysa, xaggee loo socdaa? Dacwooyinka laga gudbinayo iyo waxyaabaha lagu haystay lagu dacweynayo waa maxay? Waa Soomaali? Leesh calaamad Soomaali buu wataa? Leesh dadku heshiisiinaya? Leesh dalku ilaalinaya? Leesh hadalka ma maqlayo? Yeediska ma dhegaysanayo? Wax nin qaata ma aha waxaas. Marka ummadda reer Soomaali state meel u dhiman oo kale oo hadda ay u weecdaan anagu ma garanayo, wax meel u yaala oo gaara oo hadda raadsadaana ma garanayo, oo aan ka ahayn midnimadooda iyo sharaftooda iyo nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo horusocodkooda inay u diyaar garoobaan,
inay xagsadaan, weliba waa la siiyey inay xagsadaan. Nimco markuu Ilaahay ku siiyo waa la xagsadaan, waa laga shukrinaqaa. Cabdi Ilaahay baa dadku ka dhashay, waa laynoo keenay, wuuna shafcan buu shaqeeyey, dhinac buu shaqeeyey. Ninkana dadkii buu ka dhashay, Itoobiyaana keentay, laakiin dhinacii dadku u shaqeeyey. Innagu marka ma lo' meel ku xareysan baa nahay. Ceeba ha iska ahaatay in maalin ba nin laynoo soo magacaabe, laakiin ma lo' baa nahay. Haddaynu shalay dulmigii socday aynu si wadara u dhihi weyna waxaan inama qabto, maantana ma sharaftiiyo wanaagga aynu joognayn waxaynu odhan weyn inaan dhana nama qabto waxani. Mustafa, waxaan leeyahay hal shaqsi hadduusan xataa ku raacsanayn, laba markay wax isu yimaadaan laba, meesha wanaagga maalin unbaad dhiman, maalin unbaa wax lagu yeeli kara. Xadiis Alqudsi baa wuxuu yahay, insiga iyo jinniguba haddii ay kulmaan, calaa an yanfacuuka bishay, hal wax inay ku taraan kuma tari karaan ilaa wax Ilaahay ku qoray mooyaane. Cagsigeeda dhinaceeda kalena waxa weeye, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan kumana dhibi karaan wax Ilaahay ku qoray mooyaane. Haddii marka intaa waa fariin gaara oo Mustafa gaar u ah, waxa xaqa ah hadduu kuu cadyahay, dadkaaga waxa danta u hadduu kuu cadyahay, haddii aad garanayso, ha is oranin iyagu kuma garab taagna, hana is oranin iyagu kuma mataqaan arkaan, hana is oranin, laakiin adiga iyo waajib maxdi oo ku saaran wuxuu yahay inaad si Ilaahayga subxaanahu watacaala uu raalliga ka yahay ummadana danta u ah inaad ku socoto. Marka Ilaahay baa kula jiray, Ilaahay baa markaa kula jiraye, Ilaahay baa markaa u garab taagan. Waxa dadkan dantooda ah, waxa midkood waxa midaynaya, waxa mustaqbalkooda saxaya, waxa inay xor ahaadaan, inay hal lahaadaan, inay hadal lahaadaan, inay miisaan lahaadaan, inay meeqaam lahaadaan, inay cizi lahaadaan, waxa keenay ninaba kala tashan, ninana ka sugin. Adigoo keliga go'aansoo ku talagal. Taas markay timaado, marka maxaa noqonaysa? Inaad weheel Ilaahay heshaan noqonaysa, qof kastoo gobonnimo leh inuu ku garab istaagaa noqonaysa, qof kastoo hal leh inuu ku garab istaagaa noqonaysa. Aruu kumana dooranin, kumana aqaano, laakiin waxa ay deeqday oo keliya habkaad u fakarayso ama halkaad u tilaabo qaadaysa midaas aniga ay deeqday. Taas mar hadday deeqdayna ha kasoo noqonin. Qof kastoo ila dareena oo ila midana, dabcan waa ila mid weyn oo isagana uu garanayo. Marka intiina hadda meesha ku jirta, kafta kiban dib ugu noqonayaa ee ruuxaanta ah. Ruuxaanta waxaa waajib ku ah inay sharafta ummadda difaacaan, cidnana inayna ugu abiyeelin, cidnana inay ugu joojin, ninnana inayna ka sugin. Taasaa khasab ku ah ruuxaanta. Ruuxaan waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo danaynaya dadkeennu inuu sharaf iyo cizi ku noolaado. Ruuxaanta waa taas. Marka hadday xubin ruuxaanta ka mid ah tahay sooma, ruuxaanta shuruudo gaara lagu soo gala male, waa inuu maskaxdaada ay aaminsan tahay oo kaa dhadhacdo oo ay qub ku dhahdo dadkeennu sharaf iyo cizi iyo karaamo inuu ku noolaado. Maanta marka inagu meeshaan taagannahay, waxaynu isugu lagu duwan karnaa oo aynu u dhaqaaqi karnaa oo aynu ku tallaabsan karnaa intan aynu hayna markaynu ku mintidno. Laakiin haddii layna faraganixiyo, haddii hoggaanka laynaga hoos siibo, meel aan u soconona garan mayno, xoon laxdi laga dubiyey baa noqonaynaa. Bal wax kale haynoo dambeeyey, bal wax kale aynu isugu nimaan, bal raggii gudaha tegay ee jimhadda ah waxay hayaan aynu isugu nimaan, bal raggii gudaha sii joogay waxay hayaan aynu isugu nimaan, bal ruuxaanta iyo ruuxigu waxay hayaan aynu isugu nimaan, laakiin bal aynu ku mintidna waxaynu gacanta ku hayno oo midnimada, walaalnimada, wanaagga, isjacaylka, isusoo dhowaanshaha intaba aynu mataqaana ku mintidna, yaana marnaba layna gacanteena laga bixin. Ruuxaanta hal iyo labaan soo qabanaya. Ruuxaanta dee maamulkoodina meesha ku jiraa dad mataqaanaa inti gadigina xubnaad ka tihiin sadbintiin ruuxaanta anaaba waa laydin aqbala. Meesha dadka laga soo qaban jiray xagee waa hilmaamay raalli ahaada. Hal iyo labaan kasoo qabanaya ruuxaanta.
ballanteenu marka waa baxay. ballanteenu waxa weeye inaynu mid hal mid ahaano, mid inaan la inoo yeedhinin. Oromadu hadda intay inoo yeedhisay oo Mustafa keentay, soo iyadu kuma khasaarin, inagu maynaa faa'iidin. Khalli aynu ku dhegnaa afarta calaacalood iyo gacmaha aynu isugu geyn. afarta calaacalood iyo gacmaha isugu geyn. ilaa iyadaa keentay, innagana waan ku faa'iidnay. iyadu say rabtay hadday ka weyday, ilaa inagu ma dulminayno. cid ku yeerar kuma nihin, cid dhul ma qaadayno. war maanta in madaxweynaha lagu haysto dadkaad midaynaysa, in lagu haysto dadkaad wax u taraysa, in lagu haysto saxbad u fikiraysa, in lagu haysto dadkeena in la haystaa la rabaay inay hore u socdaan lama doonayo. dabeedna ninkan ninkii lagu haysan lahaa wuu noqon waayo, ku kaloo lagu haystay deedeeya. anagu kaas garan mayno, dee magacna waan u bixiyey, magacii aan u bixiyey dad garanaysaana waa sax. nin baa soo qabtay oo ninkiina uu soo qabsoomi waayo. kiik ruuxaanta ugu weynaa baa soo qabtay. aad iyo aad baad iyad u mahadsantihiin. war barnaamijka sheegaray, wiil oromo hadduu soo galo malaayiin buu gaadhaa. anaga marka soo galo ruuxaanta ninkii ruuxaanta ka ugu timan yaraa baa soo galay. asalaamu calaykum. wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. warsaaka horta waan idinka qoslinayaa markaan soo toosay maanoo salsaliyay sucuyo mangar feer soo qaato anuu feeranayo marsarko 5 bilood meelaan timaa ayna ka soo bixi. wejigaad feeraysaan umalay ma madaxa feeraya niyo waa gara waaye maxalay baa dhegeystaanoo timale ma wax kale ahayd ma gararay anoo garfeer soo qaato muraad hortaa inuu feeranayo marsarka saaka marka kaybto an saaxiib wixii wax weydiinana kuu furan de hadalka xikmadiisii iyo hadduu xadiis ahaa iyo hadduu aayad ahaa iyo hadduu wixii realitiga jiray ahaa adaa sheegay marka aad iyo aad baan uga maqsuuday wallaahi sida wanaagsan aad ugu kala dhigdhigtay dadkeennu sideedaba waxay leeyihiin noloshooda waa iyagu ay soo doorteen oo rabitaankooda mayna arag mustafana waa sidaad sheegtay oromo inay nagu qabsatay rabtay laakiin shilinku dhinaca kale ugu rogmay marka waxa weeye inagu waxa aynu leenahay inaynu ku gacan adeegno aynu haysano aynu xajisano ayaanu waxaynu dhammaanteen marka dambe aynu codkeena ku doorano aynu rabitaankeena ku keensano aynu ku gaari karno marka waxa weeyaan qiyamkeena iyo jiritaankeena iyo dadnimadeena waxa ay ku xidhan tahay inaynaan noqonin xayawaankiis lagu tijaabinayo dawooyinka ona ethiopia mar walba inaga awoodeeda inaga ina nagu tijaabin jaajuusna laynaga waaymaayo calaqaatana laynaga waaymaayo kuxuna dhuna qaataana laynaga waaymaayo muhiimaduna mustafa maaha mustafa berri buu tegi karaa nin kale iman karaa laakiin waxa weeye ummaddan danteeda iyo masiirkeeda qofka ku hagaya ee xalaasha aynu aragno inaynu ku gaxan layso qofku doona ha noqdo marka adiguna si fiican baad saaxib u dhigdhigtay aad baan kaaga mahad celinayaa wixii kale wax weydiinayna ku furan dee hadalka xikmadiisii hadalkiisiina adigaa yiri waad mahadsan tahay maanta hadde aan kula kafto odagii unbaad u ekaato xasan daahir aweysa haye xamar joogi jiray intaa saati badu soo qodato marka hore waxaan moodaya waxaase daahir aweysa life ku jira waa ku moodaya meeliyo meel yaroo hoosaan galay oo waayaha ragga iscadeeyo oo waxaan ka yaabay haddaan si caadi usoo fadhiistay in wilwoodkayga laga yaabo kusoo maxaad war iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey aad nala wadaagi kartaa oo aad ruuxaanta usheegi kartaa halkaa igu celi kool baa iga soo kaa dhex galay haa warkii warar wixii ware ugu dambeeyey abdayd ah maxaad dadka la wadaagi kartaa ruuxaanta haa wararkii ugu dambeeyey saaxiib waxa horta deegaanka waa nabad dhibaato ma jirto balaayana ma jirto xaaladuna way sasaaran tahay qolihii munaafiqiinta ahaa ee dowladda ku dhex jirayna kii ugu muhiimsanaa waa la cayriyey oo ugu horeeyo ninkii dhulka gatay ee deegaanka candhuufo iyo cadayta iyo garba ciise iyo dhulkaa ninkii iibsaday ee cabdixakiin cigaal ahaa ee ina ilayna ku-xigeenka u ahaan lahaa uu ahaan jiray ninkaasi horta wuu ku daayey guuleed kiniisadna wuu ku daayey dhowr xukuumadoo kale oo shaqaale hoosaadiina way ku daayeen dalka iyo dadkuna waxa weeyaan si nabadgelya buu galabta cadceedu ugu dhacday nabadgelyadu iyo macnaha waxa weeyaan si fiican bedelku anaa xaaladiisa wiisa guud waa alxamdulilah dareenkii shalay jiray cabsida ahaa ee ummadda shalay tashuushkii lasoo geliyey maanta ma jirto marka xaaladda guud way sasaaran tahay ilaahay waxaan haysano haynoo barakeeyo
waxaynu higsanaynaa in ilaahay nabadtab inooga oola soconaa allahay nagu gaarsiiyo. Marka jawga aad iyo aad buu isu saaran yahay galabta, ilaahay baynu ka rajaynaa sanaya si kasoo qurux badan inuu nagu gaarsiiyo. aad baad aad u mahadsan tahay Qadar, waana ku salaamayaa maadaama ay ruuxaan badani joogto qaar kale soo qaban doonaan. Waalaikum salaam. Waad mahadsan barnaamijka horta inoo shargareeya aga oo markaan kaamiradii weynaataan xasan daahira wey soo ekaaday khayr allah siiyey wey sheekh waan jeclahay waa runtii ninku baad maraysa halbeega aan idin siinayo waxa weeye inaynu dad nahay soo samray oo soo adkaystay inkastoo layna hagago oo meel hamiga laynaga tuurana uu ilahay ina badbaadin kari isbedelkii dhacay intaa idin xusuusin waan ku celinaya isbedelkii dhacay ulama aynaan jaanqaadin qaabkii uu ku habboonaa inugu jaanqaadi lahay balse isbedelkii dhacay dowladdii cusubay waxaynu noqonay qolada keliya xaaqinka la mariyo saa loo xaaqo waxaa laynoo soo magacaabay ninkii laynagu maamuli lahaa laakiin ilaahay baynagu badbaadiyo ma noqonin markii la ogaaday kii ina midayn lahaa ee hore inoo wadi lahaa inuu yahayna dib baa laynoogu soo noqday innagu marka laba arrimood inaan isku mar aqbalnay ma taallo ma dhacayso macnaha inaynu dulmigii aqbalay aynu madaxa hoosu rogonay sidii dameer farow uu libaax qabsaday camal oo kale markii tii ilaahay inaga badbaadiyeyna inay haddana madaxaan kor soo qaadi weyno oo haddana inagoo bartii taagan laynaga dul shaqaysto inaynu marnaba nidhaahno miyayna ku habboonayn marnaba waxaan inama qabto marka waxaynu leenahay waxaan inama qabto ruuxaantu waa codka shacabka waa codka shacabka codka shacabka codka shacabka tii waa inaan nidhaahno wax cid aynu erga u nahay ma jirto cid aynu daba fadhina ma jirto cid ayn maaragtay inay naga sarraysaan aaminsanay ma jirto aad baad umahadsantahay mid baa soo qabtay oo siid u taabtay markale raalli ahaa barnaamijkana noo sheegray waxaad ogaataan oon tusaale yar idiin siiyey fircoon inuu nebi ciise koriyey nebi ciisena ilaahay uu doortay nebi muusena ilaahay u doortay nebi muuse nebi ciisena nebi muuse nebi muusena markaa ilaahay uu doortay isagoo weliba ka diyaar ah dabeedna xagga kale ilaahayna ugu rogay war etoobiya ninkii ay dooratay ee iyadu soo magacowday ee inoo keentay in xataa la ina dhihin maxaa idin la quma xataa la ina weydiiyen war maxaa idin la quma aan lala odhanin ee is yidhaahdeen kan unbaa aad maanta ku maamuli doontaan falsafadiinni iyo hadafkiinni iyo sidiina marin doono ninkii ma noqon ninkii wuxuu noqday ninkii dadka u baahnaabuu noqday ninkuu dadka u baahnaa hadduu noqday in marka ciyaar ciyaar laynoo dhaafiyaay hawshaasi ma soconayso hawshaasi balnana ma ah inaan yeelnana ma ah marka waa inaad cod dheer iyo cod adag iyo cod xoog badan oo stronga intaba aad maaragtay ku hadashaan oo tidhaahdaan waanu diinay waxaas waanu diinay nama qabto marka waxaanu leenahay madaxweyne mustafe waxaanu kula talinaynaa ku dhiirigelinaynaa ku celcelinaynaa inuusan keligii ahayn qofku hadduu saxan yahay oo uu meel waddo wanaagsan u socdo ma habaabo qofku mar hadduusan habaabayninna hadda meesha ku socday baa wanaagsan tahay qof meel wanaagsan ku socdana ma khasaaro qof meel wanaagsan ku socda ma khasaaro marka waxaan idin leeyahay madaxweynahana dabcan farinta way gaadhaysaa idinkana waa in laga kaco foorarka in madax kor looga qaado wey inaan la foorarin madax kor loo qaado aad cabdiqani waa tuuraysaa markaan kusoo qabto idano waan kusoo qabanayaa saddex jeer baan kusoo qabtay marka mar declined buba soo qoray marka marka sidaa wey walaalayaal soo qabtay ma qabsamaysid adhan wax
I don't know wax marti ka khaldan waxaan aad uma aqaana anigu marka waxaan leenahay madaxweyne Mustafa aan horay u soco Addis Ababa intii dambe oo dhan waxay ahaan jirtay meel loo kala dhuunto oo habeenkiina intii waraaqa laga qoro jigjiga loola ordo la geeyo anaa ka fiican iyo anaa xagga soo dumina la is yidhaahdo bay ahaan jirtay wixii baa dib u bilowday hadda waxaan leenahay marka dowladda abiye hadday wanaag rabto dalku walaa waxa dhihi jirtay Jubbaland mi ahayd albaab buu leeyahay albaabha laga soo galo aya qur-aanaho saara way watul buyut min abwaabiha bay daliishan jireen iyagoo dowladda macnaha dowladda soomaaliya markaa la hadlayay dhihi jireen albaabka kasoo gala gadaal has kasoo tuurine albaab kasoo gala waxaan leenahay Addis Ababa bal caawa doodeenu ma joogto Addis Ababay caawa kuma doodayno daris baan nahay iyo waynu kala tagnay iyo waynu kala go'nay yani hadda taasi in durbal iska hadayaaba ma aha laakiin weli ma aynaan gaarin meeshii aynu ku kala dhaqaaq lahayn waan ku sii soconnaa marka waxaan soo jeedinaynaa inaynan albaabkan inay naga xidho albaabkan jaasuuska maaragtay intuu jijiga ka taga xagga tegaya albaabkaasi waa midkii halkaan na dhigay waa midkan tikre isku fahmi weynay waa midkan tikre isku laynay waa midkan ku dagaalanay waa midkii waxba nalaga qaadi waayey waa midkii geeska afroodh nalaga dagaalamay waa midkii waxba nalaga qaadi waayey marka hadda maanta albaabkaas waa in laska xiro chaachuus hadduu macno leeyahay oo wax qabanayo tikre buu badbaadin lahaa tikre buu chaachuus badbaadin lahaa hadduu wax qabanayo marka chaachuus kalsoonida inbuu dilaa wada shaqayntuu dilaa dowladnimaduu dilaa calool shaqaysta danaysta aweeye marka sayna waxyaabahaas u dhicin mugdiya madmadow usoo noomanin waxaan u malaynayaa ama shacbiga nagu aya ka tashi wadadiisa ha qaado ama idin la tashi wadadiisa ha qaado wadadu raba ha qaado laakiin waa inuu shacab gobolnimo ay yahay shacab xor ay yahay shacab madax bannaan yahay shacab hadla inuu yahay shacab karaamo leh inuu yahay shacab sharaf leh inuu yahay shacab dhul iyo hanti iyo deegaan maleh waa inuu yahay ma aha inaad u fikirteen si ma taqaanaa nooc kala inaad u fikirteen ma ku taamila qaata tikreegi shalay inuu la wada dagaalamayn ku taamila qaata tikreegu cusameynay way gadmi weyday wayna socon weyday marka idinkuna kursigiina ha iska ciidaynin annagana anaga kabash kabash siinin ilmaha rayaalo annagana anaga kabash kabash siinin idinkuna kursigiina ha iska ciidaynin war anagu meesha hadda ruuxaanta baan ku haynaa ruuxaanta wax lagama qaado ruuxaanta duurkay gashaa geedahay gashaa lama arko lama yaqaano haddii la qabtiyo haddii la dhiibiyo haddii la xidhiyo haddii la qaxiyo wax walba lagu sameeyana meel ay ku jirtay meel ay joogtay lama garto marka idinkuna balaayo ha hor seedina oo balaayo ha abuurina annagana anaga kabash kabash siinina marka waxaanu leenahay abiye iyo dowladdiisu waa inay waday leedahay wadadeeda waa inay qabsato waday leedahay wadadeeda waa inay qabsato waa in aynan marnaba ayna dhicin oo inan isku dayin wax la yidhaahda yeedhin shacbiga iyagu waa ka soo gudbay dib dambe u dhicmaysa in loo yeedhiyo haddii federaal la yahayna meeshaasi ummaddii joogtay baa tashanaysa haddii la kala tegayna markii la idinla yimaada kala taga ama la dagaalama ama wax diida ama wax ogolaada wiroonkee laakiin way dhammaatay ka nasiib ka nasaar kana soo qaba kana ugee waxa ii keen waxaa ka dhagayso taas way dhammaatay waxa isku keen dili kara dagaalkeena waxa soo dadejin kara go'aamada waxa annaga nagu abuuri kara waxa ficil dhali kara waa chaachuuska warkiisa marka chaachuuska haddii albaabada u furtaan marka dambe debasuuka idinka soo geli doona marka saaxiibayaal mudanayaal iyo marwooyin waan idin salaamayaa ruuxaantaydii aad baan idin salaamayaa waxaan idin farayaa aad ku fasaxantihiin waxaad u fasaxantihiin cid kasta oo midnimada iyo wada jirka iyo karaamada shacabka ka hor imanaysa waad u fasaxantihiin.
فصح بعد تين روحان تايد واد أمرين تين بان دايد روحان الله أمرين باتين وكا قاضي عبد الله أحمد روحان تايد وأمرين سداسات كو أمرين تين كو الصعودة هنسو تشيسين سو متشيستيال باتين أقصى قبطي أرمحانو كرو هذا الله نيو دقان نار حينو فهل كين با دقا هي هزيب سيبني دقا يري رامبا راح دقا قاضي أن عبد الغني قصاد سوق قبطي وألقى قول كان روحان تكمل ذا مركا فيفا أحمد الشداء عبد الفتاح حرسي أنا شخصي كما داها إنه شخصنا عد إن كهذا الله ماشي ما أنا من شخصنا ما رجتي أن كهذا ما إنه لكن دانت الشعبي جود بنك علينا دانت الشعبي جود يا ربي تانك الشعبي جود بنك علينا مصطفى ماشي دولة إثيوبيا كانت الشعبي يقوم كين حد يكين إلا الآن كنا نو خلط كمان عارج يدنا خلط كمان عارج مرحبا يا ابن خالد كوهيني شرعي ديغانا وشبي الرما قارا وسمي تنبيه قارا وقلي ما هينا نو يدنا ما هيس مركز دي نين وحربي وحو الربي دي اسور قلي وين ادو ماركتي عرع قار كاك عضي ودنك اللي بربرني دي نو قرمينا نو عقار معنو عرع قار كاك عضي بي وحاسو قلي هذا arac qaar ka kacday tuulooyin baa u gubtay iyo magaalooyin dhan baa loo gubay marka arac qaar ka kacday baa lagu arkaa sababtoo ah madaxweynaha dembi laguma hayo sharci uu jabiyay laguma hayo hanti ku tag rafaray laguma hayo wax lagu hayo gaar ma jiro waa arac qaar ka kacday oo yacni ka yaab sidaan rabno ninkan uma dhaqmi doono ninkan sidaan rabno ma yeeli doono taa unbay ma taqana waa un ka yaab marka هذا سيدة إغربي ندي ونقوم ويدو سيدة الشعب أو أي مرتين نقطه وحلو جود النوران كرا ودرس لون نقطه كرا ولا لون نقطه كرا وعمل لون جود شوي كرا أما ونقوم ويدو حل كرا أما ما رتين وحلو جود نقطه كرا بركي وتشرو إن قص قدرين يسحر ماين يسحق نور يجود توبي هدو يسبدل كذا عيد ذي هذا هدي اللي يلا هدي عدو والبقومية كستاي إن عري ما رتي يحرطها هدي اللي يقوميت كستهاي لني على اسم ما مشا أنا جم حا وأنا قاعد نجد قرة ذكرية لو قولوا وين أما اسم ما مشا أما أي أما أي ميل استهكت أما وحسو شيت قرة ذك ما لقرني وانظر نبي محمد ينوي مركا شعبي كسومالي ستيت وإن لقبحه وإن لقبحه وحيابها كرقي قيب سنان تكينا وإن دبل واحد سوستوحي لسومري وإن وحي لسومري وحلا قبرته وإن كرين نبي وحلو قبل كرين لو جادو وإن دنيا لو تهيستو شال الله برضه ما ضو رتسارنا السود اللي نبنا ولا السود اللي هو مركب ما أنت روا إنه قط رجلا دنيا إنه كرنا بيجوشين وشرته دنيا إنه مرة بيجوشين وشرته تحوينا إنه قرب تاجنا هاي تحوينا هي كان قرب تاجنا دم تنا دم نكد عرقنا أنا جوحي نضن أم بنام وغدا قوان كان نجاس كله mar hadda magacaabeen ilaa laga gaaro xilli uu nidaam iyo wanaag uu maaragtay lagu gaaro ma aqbalayno ninkii dambe hadda ay dib laga soo magacaabeen la keeno xaggee uu seexan maba garanay meel uu seexanay ardii sheegeenu ruuxantu ma ogolo marka meel uu seexanayaba lama hayaba ninba حال أفكار الجليه ويسوق قبدار تشوكو ده مركز ده كده كده لغة موسية بقول بنتي لبدي ماش أكو تفي الحيد بالربا هذا كده بقى قبدار ماش أكو تفي الحيد بالربا بي مركا ما قرنا إنه يعني ماش نلاقوه هذا ما قرنا مر ما قلبو شراء يدو سوا كده كده بحال كنيه ودي له وين ما قشاع أدي أدي بدو مهت سنتين لما أنتين أدي بعدين سلام يا إن لو روح بعد عنا سوق قبته
ما قرنين ما قعبها ردين تاقنين ما قبشتها حقا يقا كحون من روح بقى روح بقى يقول حلا بقى نملاي نبقى هلكا اسكت تاقن انا مرة رسوا قبت مركا ولا ليال مدن ايال يمروين ان نمعمركو الهي كسيو نمعاد الهي كسيو والله الى شطا ورمانتا وراغ استعيل كالقعالو سو دوات ربيتان ولا النمو ميل ما تغنى كل الله تعالى بقرني وحيبا قوش أو حاكم ده إيه ما أنت كتير ودن كأن أو حاكم ده سردون إثيوبيا أو أكسس كل إنه سنشرين سردون إثيوبيا أو ديجي يلو حين واضح فدي إنه سنشرين تورو والبو ما أنت روح لقى قبسنا إيه أرجع حي عبسي إنه نشرين نوم نوم الشيء يجيت قدر لقى مراي إنه نشرين قوري فرن أو نفرك لأن قدر حي إنه سنشرين haddii aynaan marka ayna maanta ay halka maraysa ayna ka diyaar garoobin waxaan si uu ku imaan lahayn haddii aan ka diyaar garoobin shaqo baynu dhahaynaa qoriyo furan cabsidii colaadii dhibkii kala qaybsanaantii qabyaaladii gobolaysigii tuulaysigii wixii nijaastii baynu shaqo dhahaynaa marka laguma doorsado dhibaato wanaag aad haysata dhib laguma doorsado وحوالي قد هاي ستو نبات لغو ما دورسو قد من رضا كو سلاي ولا الناس ونبو لغو ما دورسو نباتو كافو عذر الله مية بوسط هذا عافي بعد قبا سمينا مقال نبات الله مية ريا دادر وحي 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 شالي تشوغي وينو قرنينا انو قاد بينو قرنينا ودو ينكي لينو قلن سيينا تروب كلي كلي ببدل ايام بايا حيدو سيدو تروب كسالي نوكلي بدل هاي وبايا كان لغا سو دحساراي او تي حتى ترك لي نو كلا بدلي نمبر كيني باي هاي كاسو صار نمبر تين ان كومنتن جيم كاين نغا ودنا يار تا تي نغا سيدنا بس يانا يعني غلان انو باشا دم بغدا سو غلا يانا يعني غلان تا ام باينو كو دفاعي كرنا شرفتينا تا ام باينو كرامدينو كو دفاعي كرنا تا ام باينو انينو وخ نكونو كو دفاعي كرنا هل عودا هل اركتيا هل مقاله هل ميل وشيد تابع لنا غير رواو هذي تاسو إيمان ويد محي إيمان أيه كلا قيب سنان كلا تك سل دقال حالات دب وحش لي يلي بدي بصور نقول مرك واحد سين دب نو بصور نقول عقلي جا صحيح وانو وانو شقي عقلي جا صحيح وانو شقي نبا فلارو فلارا كود عي فر بدن ولو يدور فلارا تلقى سارة بل يدور متى سلك جا سارة يمكر عن فريسته bal aynu isu soo gaadhne hadda isfahamka iyo meeshaynu isugu nimi yaa laynaga kala tuurin innagoo weliba taagtaagan oo garanayna yaa laynaga kala tuurin innagoo taagtaagan oo garanayna yaa laynaga kala tuurin iyo cid ma soo qaban karo ma garanayo axmed nuurow markaan rabo inaan soo qabto dee maba arkayaba i don't know why dad baa igu dhalaabaan ma nin baa igu dhalaabay nin baa meeshan fadhiya ana tuuri karin baa meel meeshan iska fadhiya raalli hada marka waan iska soo gebagebayn doonaa insha allah haduu ilaa yidhaahdo cid ma soo qaban karo bal ninkan aan soo qabto u kaad nin meeshana بينات واقع حقيقة وهي عد ما عد أنا عد سوق بكر عد باردين سلام يا بلنت إنه حوي إن الروحان تتهين وحد الله الله ينوه جامي الروح جها والروحاني روحان تباتين وحد أدرن تهين دنت الشعب كينا دنت الدد كينا دنت الدل كينا تاسد أدرن تهين وحي صومالي مضيني وحي صومالي استعلي سيني وحي صومالي استفهن سيني يدير سنتين وحي ششاية دقيه سوء دلالان واد كدرنتين وحي ششاية دبا السعودنا واد كدرنتين شعب كيننا واد ادرنتين دل كيننا واد ادرنتين دني هنا واد ادرنتين
difaaca dowladdiinna iyo madaxweynihiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo midnimadiinnana waad u diran tihiin. Ruuxaantii waad maqlaysaan. Waana idin diray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.